shir jareed oo maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa uu ku qabtay gudoomiyaha golaha guurtida ee Soomaaliland mudane Saleeban Maxamuud Aadan ayaa ku booriyay shacabka inay qaataan kaarka codbixinta doorashooyinka oo maanta ka bilaabmay gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer. Qaadashada kaarka diiwaangelintu waa waajib, muwaadin walba waa ku waajib, inuu codeeyaana waa ku waajib muwaadin walba. Igama baahna gubaabo iyo talo, waajibkeenna aan gudanno. Aniga qaranka wax yar baa iyo weyn hadday jiraan bay aniguba dee waa gaadhi karaa goobta diiwaangelinta, dee weyn la wada gaadha. Waxaanay tiradeennu halkaasay ka muuqanaysa. Haddaynu doonaynaynu qaran noqonno, waa inaynu codka bixinna. Mar gudoomiye Saleeban wax laga weydiiyey loolanka dhinaca siyaasadda ee gobolka Togdheer uga bilaabmay xisbiyada wadan iyo kulmiye ayaa waxuu yidhi: Isoo kuwa shaqo tagay meel walba ordayay waajibkooda waaxid. Waxba bay bilaabeen burcad booday inay isugu tageen oo way isu muuqdeen. Intaa waynu ugu dulqaadanayna. Dhinaca kalena gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Rashiid Axmed Maxamed oo isaguna qaar ka mid a warbaahinta la hadlay ayaa shacabka gobolka Maroodi Jeex ku baraarujiyay qaadashada kaadhkaasi iyo ahmiyadda uu muwaadiniinta dalka u leeyahay inay qaataan kaadhka codbixinta ay ku dooranayaan murashaxiinta jagada madaxtinimada iyo baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee dalka. Waxaan idin farayaa oo aan ka codsanayaa oo aan ku dhiirigelinayaa oo aan ku dardargelinayaa oo aan ku baraarujinayaa in aa qaadataan kaadhkiina aa xaqa u leedihiin ee masiirkiina aa ku ilaalinaysaan, ee aa ugu hiilinaysaan naftiina, ee ugu hiilinaysaan gobolkiina, ee aad ugu hiilinaysaan qarankiina. Sidaynu wada ogsoonnahay, kaadhkani waxa weeye kaadhkii aad madaxweynihii aad ku aamin lahayd qarankaaga, naftaada, ubadkaaga, waddankaaga aad ku dooran lahayd, ee aad kaga dooran lahayd tartamayaasha kale ee ku tartamaya, ee musharaxiinta kale ah ee saddexda musharax ee tartamaya aad kaga soo dhexbaxi lahayd, ee aad kaga xulan lahayd, kaad ku aamini lahayd masiirkaaga nafeed, masiirkaaga gobol ahaaneed, masiirkaaga degaan ahaaneed, masiirkaaga qaran ahaaneed. Cabdiraxmaan Cabdillaahi, Fantastic, Sab TV, Hargeysa.